Manso waa xeryo doog, waa haruubka sheekada, waa hoga nindoorka, haasaawi iyo qurxinayo himilada dhalinta. Gobta hadalka weeyi, hanadadu xambaaraan, waxwayaan halaabine, hilinkayga dhaafine, halka aanu socdo, aan ka qaado heegada. Maansada ama abwaanimadu waxay iska leedahay rag alifaa oo hindisaheeda iyo abuuritaankeygaba yaqaan. Dadkaasi waa dad tira yar oo eebba ku galaday mawhibadan. Mawhibadani ma aha mid lagu kasban karo barasho iyo dadaal. Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gorod, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee eebba ku manaystay xirfadan amase mawhibadan la dhaxlo. Waxa uu ahaa abwaanku astaan u taagan afka Soomaaliga, isla markaana wuxuu ahaa kayd ama maktabad lagu ilaasho. Intaa waxa u sii dheeraa inuu ahaa qof qiyam sare leh oo had iyo jeer ka fekera horumarka ummadda Soomaaliyeed, taana waxaad si wanaagsan uga dheegan kartaa suugaanta abwaanka.